الله أكبر الله أكبر شليتو وملاها مقريسين قدوميها حزبها كل مية أو برعكة هادلية أو عرمو كو عفريا سغاشن كي ملاها أسورو بين ودتك isku diro la isku qamaamo haddana isku dayaya inuu maanta arrinta haddana kollabaad u ku tiraabo aad iyo aad baan ula yaabsannahay isaga waan la yaabsanay laakiinse waxay ila tahay da waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay oo maanta dilmeeyadaaba u baahan وحوح لقبته ما انت صح عمر يا صوماليا واحد دلمي هل كان ايو قبان كران ما تشرتو حزب اي هاد دلمي محاها وحلا قبان كرانا ما تشرتو ايا قا ما انت او باهين وحلا لقبته يضي السيدة استهي هل ايو وحي لتهي قدوميو الى انو فهمين با وضعك السياسي اي كتاقن قيق صوماليات ايوه geeska afrika iyo caalamkaba sidiisa maanta arrimaha ka taagan hadduu garanayo wuxuu u hadli lahaa si ay maanta hadilmee somalilan loo muujiyo inay tahay ta maanta degan ee wax qaban karta ee inuu maanta yidhaahdo xamar baa hargeysa wax u soo sheegaysa waxaa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Isaga hadilmee muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo deminimadaas waan ku ogaayay waxaan islahaa Barofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona siday maanta waxay yihiin. Soomaaliland maaha mid loo baqda maanta mid laga baqo inay iyadu waxa dilmiga cid kale u sheegta maahe waxaa la doonayaa in la muujiyo Soomaaliland inay tahay dowlad hagaagsan oo mandaqadan wax ka qaban karta oo hadilmiga geeska afrika ku soo biirin karta nabadgelyo horumar iyo hadilmiga muxuu ahaa wada noolaansho hagaagsan. Muuse waxay ila tahay inuu ka quustay inuu arrimahaas oo kale halgeysa kaga tiraabo sidii 49-kii burcuu la tegey. Ree burca waxaanu u sheegaynaa inaan la isku kindirin. Burca way heshiisay, waynu ogsoonahay kulmiyana wuxuu ka xanaaqaa ambaha dilmiye muxuu ahaa aad iyo aad see qaliya ina burca heshiisay in dadku hadilmiye maanta aanay beel ahayn Soomaalilan odhan inay mid tahay mid meel u wada socota oo ishaysata oo xukun la wada leeyahay oo aan ahayn mid cidiyaambaba dowr heero gaar ahaan ay u leeyihiin ambaba hadilmiye ashkhaas ku maamay dhiigga iyo dheefta ummaddan oo haddana kollabaa doonaya inay walba isoo hortaagaan ay hadilmiye muxuu ahaa wax ka qaadi karaan. Sidaas caawadeed kollabaad baan ku celinayaa waddani wuxuu doonayaa Soomaalilan midaysan oo la wada leeyahay dowlad loo siman yahay. Dowladdaasi iyada ayaa laga sugayaa inay waddanka oo keliya aanay dejinne geeska afrikana degnaansho ay ka keento. Xamartu leeyahay Muuse Biixi iyada hadilmiyey qolaha halkan joogtaa leeyahay wax nala qabo iyadaa u baahan in wax lala qabto oo maanta hadilmiyey muxuu ahaa arrimuhu siday yihiin wax laga qabto degnaansho la'aanta dhibaatada xukun la'aanta iyo waxyaalaha taagan. Muuse wuxuu u baahiyaa arrimaha caalamku siduu yahay inuu hadilmiye fahmo oo uu iska waantoobo
hadallada kala fogeynaya ee isku diraya hadilmiya ummadda. Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Muuse haddii uu ay ka dhaadhici kari lahay wax fadanaa la yidhaahdaa inaana jirina ha loogu dhaafto.